dalka Turkiga ma laga diyaari karaa takhasuska kulliyadda caafimaadka? بسم الله مرعي دا كوبلا محفار حسن اسكول ايديوكيشن كونسلتنت سؤال شو ذاك جوابه دلك تركي ماستر وكو دياري كرتا او ميديسينا لكن انجلش مهلي سيت مدلبات او ايه و بره كرتا او اف تركيشا كو برني لكن وحا واي شروطي ولتا اف تركيشا كو برني سو انا لقد برتا سند لقد مركا برتيد و امتحان جرو اي وزارد وح برشادة اي او لغا قاعد وقفك برنا سبيشاليستين و سمي ميديسين امتحان كاس دا كو باستيد او اد ay ku ogalaanaysaa inaad wasaaradda waxbarashada jaamacadaha dawladda aad ka baratid majorkii Arabic Medicine hadii ay dhacdo sida aniga arday anigoo kale ah oo China wax ku soo bartay Bachelor of Medicine of Science and Surgery oo dalka imaadid ku soo lug go'did waxay sameeyaan sida arday aniga la mid ah oo kale majorro kale doortaan si waqtiga inta ay u maadeen uusan ugu dhumin marka adigu og inaad adag tahay inaad dalkan oo master oo specialist English aad wax ku baratid haddaad go'aansatay waa imaan kartaa oo shirkadda waa nala soo xiriiri kartaa wixii annaga oo caawinaadda xaggeena ah oo ku samaynaynaa.